سود وذا صاحب يال معلمان وحان سيز دابا جوغا اسميني موقالة جان جدا مستر بيست ما دام انا اركي انداد بادن اي حيسينيان وحان اسكو قصبي ان موقالة بادن ان كاسو سميو تاسونا رنتي احول ان ديبيرين سببتو اماركي هوري وحان وحكوسو قد بنجري كلية تيك توغا برنا بجوكا بحسن جالنجز يعني كلية وحلا حريلة اسبورتس كه ايان اوه اللي جري لكن سند كان وحانقو انصدي انان حوق ساري يوتيوب كه ما دام او كوغو ابال مونيرا يشاقدي اتقبتي اذن كان وحان رجيني انا تقرب استاق بوحي اي سمين دونتان سفي عنا يقصو دوين دونتان يعني ما دام هلكن انا نحبك هايسن مارك لو اجا اكونكي تيك توك واي كحريين وحكو دو بقول اللحظة مكون اوقفوض واركي يام باكو قد دالين اي انكو بلابا جالنجيغا وقال كمان تنوامد اد وحيس بدن مستر بيسنو حكو بحندونا العاك فرا بدن هلكن وحيا للعاكاش هل مليون او دولار وحانا كو قولي سندونا قفك قدام بيا اي قعانتا كاقادا العاكتا مستر بيسنو حو ترتمياش وشيغيا اني سواحبك قليل وقتك اي قادتو يعني ما بجرت حلي وترتنك كو ايقاهي وحتا ها قادتو مالمو بلو يحت sanado waxaana hadda bilowday challenge-gii ninkana waa referee-ga ciyaarta oo wuxuu dhaxdhaxadin doonaa kulankan weyn sida Anthony Taylor oo kale muddo 3 saac ah ay hawshu si socotaa qof walbana waxa uu taagan yahay waliya isgaaray Mr Beast-na waa uu dhibaya oo mar walba caagada ayuu ku soo tuuraya si isku ilaaban oo xitaa wuxuu ku amrayaa inay iska daba wareegan si ugu yaraan midkood u daalo laakiin waa niman hal milyan oo dollar u soo ifeeyso oo waxaas waa biyo caadi ah 9 saacadood ayayna soo qunin hadda walina ma jiro qof iscazilay Mr Beast iyo saaxiib بدي سنة ما هن رك بيبان وحلاقو عنايو أو جيم أي بسجد العيار يان لعكتا كوركي دا كو يتون ساعدوت كدب رجن قار هردا يا ولا تكتي وحنا لقوها يا فار مستر بيس نو حدار يا موغالكة وبننكن أو جعنت يا رقادي ما دام أو هردي سداس أيونا ترتن كي أجو هري وهذا وح اسكوس هري كلي سد خوف وحنا مركن لوك هنا يا عبد تانكو دي أجو هري سكال يتون ساعدوت كدب مستر بيس نو حقف البوي دين يا أنت ساعد أو ترتن كوسي جري كرا قف البنا وقت أي شجع يا تصل أهان عمر وح leeyahay waxaan ku jiri doonaa ilaa xadda dambe laakiin mag ninkan afrikaanka ah dhamaan uu ka duwan yahay saaxiibadii wuxuuna sheegayaa inuu isagu yahay guuleystaha xitaa hadii ay sanad qaadanayso qof walba waxa soo booqanaya mid ka mid ah familkiisa kana waa adeerka Umar wuxuuna kula dardaarmayaa inuu isaga noqdo guuleystaha si uu u helo lacagta faraha badan laakiin mag halkan uma joogan wax family ah sida darteed waxa soo booqanaya saaxiibkii wuxuuna u sheegayaa inuu siin doono $10,000 waa hadii uu guuleysto sheekaduna markan waxa ay dhaaftay 30 saacadood laakiin dib muddadaas xariifka wuu is loobay gacmaha iyona is saartay isla markiina wuu ku soo celiyay isagoo isla laguma arkayo laakiin nasiib darradiisa meel walba kaamirad ayaaba ku xiran Mr Beast-na waxaa soo farxadiisa wuxuu la qararaya muuqaalka wuxuuna u daarayaa tartamayaashi sidaas buu tartanka ugu baxay ninkan kaliya laba qof ayaa isku soo hartay laakiin waxaa lagu bishaareynayaa in la siin doono $20,000 maadaama uu dadaalay ku dhawaad 4 saacadood kadib waxaa loo sameynayaa raashinkii ugu horeeyay wayna cunteynayaan laakiin muddo badan kadib Umar waxa uu ya inuu u xisay familkiisa wuxuuna go'aan ku gaaray inuu ka baxo tartanka maadaama ay adag tahay in laga guuleysto ninkan afrikaanka ah ee Mark wuxuuna mar qura dajinaya gacanta taasina waa farxadda Mark maadaama uu guuleysto noqday Umarna sidaas buu tartankii ugu baxay isagoo lumiyay fursad uu ku heli karo $1,000,000 Markna wuxuu aamini kari waayay inuu milyaneer noqday kana waa Mark saaxiibkii hore ayuu ugu balan qaaday $10,000 hadii uu guuleysto wuxuuna markan wacay xaaskiisa isagoo u sheegay inuu milyaneer noqday wayna aamini kari wayday ilaa laga tuso lacagtii oo kaash ah waxayna ku celcelinaysaa Oh my god, I can't believe that. Saaxiibyaa challenge-ga Mr Beast intaas ayuu ku eegay. Hadii aad intan la soo gaartay waa waajib ku saarin inaad muuqaalka la igreeso si uu gaaray saaxiibada aad u badan sida adiga oo kale. Hadii aad wali nagu soo biirina fadlan nagu soo biir oo subscribe si channel-ka waan hubaa halkan kuma qasaari doontid. Muuqaalkana intaas ayuu ku eegay. Waniga Amin Jordan nabadgelyo.